بسم الله الرحمن الرحيم كلها وعندها وضيالي الكيمبا ملك استيود عالم كتشوكتا وموقال كيبو يدي كسو غاري يبا كون سو دواد برامجكي دير جرين تدان يرادو يدي كي من يي استوديا هاد حيان كلها نهاي مغالا دهر جيسا برامجكا ايات دوباد كستبو حمدي سو فريسنا وچيال عصوب انا غو مركاسي كهاد الله موضوع يكلا دوان تدوباد كني برامجكا وحاكم برتيا عبد عسيس عاقل حسن وكميدا ارديد وحكو برتي دلك ديبديسا غرهانا دلك تركيا een abd al-asis oo ku dhisan solo studio star tv iyo barnaamijka dhigaynta dhalinyarada bismillaah rahmaan rahiim runtii si guud ahaan iyo si gaar ahaan waxaan ugu mahadnaqayaa baxda star tv gaar ahaan nashaad oo ah abaabulaha amba sameeyaha amba soo saaraha barnaamijkan runtii dhigaynta dhalinyarada loo baahan yahay abd uu maxsantiin say ugu soo cusunteen aad iyo aad baan ka mahadnaqayaa markasta waxaan idin leenahay hor u socda een waagaa een abd al-asis wax laga yaabaa daawadayaashu inay isweydiiyaan abd al-asis waa kuma bal taariikh nololeedkaaga oo kooban aniga iyo daawadayaashu la wada abd al-asis waan idin yaraa oo reer hargeysa waxbarashadiisii hoose dhexe sare hargeysa ku qaatay isla markaana noqday ardaydii scholarshipka ku guuleysatay ee dalka turkiga waxbarashada u tagtay muddana turkiga ku maqnaa imikana si fasaxa amba nasashaa u jooga dalkiisii hooyo iyo magaaladiisii hargeysa waa hagaag bal taariikhdii aad markaa waxbarashada tagtay nala wadaag dalka turkiga soo ogsoontiidiin waa dal boqolaal sano soo jiray waa dal ilaa cusmaaniyadii ilaa imika aan burburin waa dal taariikhdiisu dheer tahay waa dal horumar dhanka waxbarashada iyo dhanka teknolojiyadaba gaadhay sidaa jigeed xilligii 2012-kii iyo 2011-kii ay markii ugu horreysay arday reer Soomaaliland ama guud ahaan Soomaalida si ballaaran loo siiyey scholarships inay yimaadaan dalka Turkiga waqtigaasoo ahaa waqtigii abaaru ka dhaceen koonfurta dalka Soomaaliya madaxweynaha imika dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo markaa ra'iisul wasaaraha ahaa uu yimid maartii Muqdisho waxaa ka mid nasiib xiray inaan ka midno ardaydii markaa waqtiyada la qaadayay tooska scholarship loo siiyey ardayda reer Soomaaliland imika Turkiga ku dhaqan imika joogta imika waxbarashada ka socota waxay gaarayaan 230 arday waqtigii bilowgiina waxay ku bilaabeen 15 arday waxaad dareemi kartaa farqiga u dhexeeya muddada kooban ee 4 sano ah si uu koobcaday ardayda iyo tigideeda dalka Turkigu waxbarashadiisu laba qaybo oo qaybsantaa waa qayb military ah iyo qaybtii caadiga civilka si jaamacadihiina dalka lagu dhigo amba haddii engineering-kii tahay ama caafimaadkii tahay iyo haddii maaragtay ay tahay in artist-ki sidoo kale dadka reer Soomaaliland 90% waxay dhigtaan qaybta caadiga civilka ee waxbarashada caadiga 90% waxay dhigtaan qaybta military-ga dalka Turkiga waxa imika sanadkanna waxay qaateen arday badan oo ilaa 500 arday gaadhaysa scholarship sanad kastana saasay ardayda reer Soomaaliland u qaataan iyo guud ahaanba Soomaalida haday yihiin kuwa Itoobiya degan haday yihiin kuwa Jabuuti degan kuwa Kenya degan iyo kuwa Soomaaliya degan iyo kuwa Soomaaliland deganba waagaa abd al-asis soo baladeen inta kaga soo noqono dalka Turkiga iyo waxbarashadiisa adigu fakalka digato ama markaa kulliyada aad digatay aad qaadatay marka hore laba sano waxaan soo qaatay kuliyadda electrical and electronic engineering waxa ka soo qaatay magaalo ku taala dalka Turkiga magaalada Afraad ee Bursa la yiraahdo imikana waxaan wadaa jaamacadii labaad waxaan dhigtaa civil engineer waxaan ka dhigtaa jaamacad Kultur University la yiraahdo oo ku taala magaalada Istanbul ee magaalada ganacsiyeedka ee ballaaran ee taariikhiga ee dalka Turkiga wagaa degreegaagii iyo markaa master civil engineering baad ku qaadatay mid waxaa associate degree oo sanadkii hore imikana degree labaad oo isla civil ah oo ka duwan uma imikana dhigta maadaama aad labadii jeer baad qaadatay engineering maxaad ku dooratay markan arkay baahiyaha rasmiga ah dalkeena ka jira waxa dalkeena inta badan ardaydeena ugu badan ee jaamacadihiina ka soo baxda ama dibadda ka soo baxda waxa u bateen arts ama waxaa loo amba politics ahaadaan ama economic ahaadaan oo loo baahan yahay waxaan arkay gaab ka banaan markaasi qaybta engineerka oo ah ta imika muhiimsan
وأركس أودون كينو ببرسين وأركس إن شركات عالمية سع عالمية إنه قول لسا ذلك ويريهن وأنت بدنا واحد عدا إن إما كابد بدنا أرضية جامعة ده صفر كسب حين إني قعدت كوكبتين شركات لكن يكوي دي بد كيمي بقى لكن مركب واحد قعدت وجه هي ضد خبرة أهان كوبرتي وأنت كل كسب رعوان وستاد جاري لأن سيدا كمارتي كمامرة يقولي كل شيء مركب تاسعي وكل فتمة كاركي بحيدة لبتاع ذلك تعلين تاعي إلكتريجنا تاعي وإمك لوجد بيو باور إنرجي هاي يو تنسف الكاد اسمها والمود ما أنا كلام مرمين ذلك أنا أدوق بحية وهاي أرضي دكوب برا تدلك دي بدي سوا يقوم مركز شمال لا أحكو برتا هاي كوك الدوينه فرق إنه أي بعض حي مركز أرتب وحبرشو مركز سي تعلو وحبرشو عم بدل كويا تعلو عم بدل كدي بدها تعلو لكن قفك دبده حكو برانا يا وحو كقدمي قفك كلا خبرت بك قدمي وحو تجي يا وحو صاب برانا يا لغة عن لغة دي سيحين وحو برانا يا دد عن دد كيس سيحين وحو برانا يا نقل عن نقل كيس سيحين وحو نقل يا قف يسوي سوا له تزعلان وحو نقل ده قف ما دوني نيحي أبا كروح تمرة وحو كبر حتى لا قولي كي يأكل كلين تلوحي سجيبه عن تدي سمسانة يا سجيبه دركي مرانا يا سجيبه سوا له يا سجيبه برشة دي تجي marka wuxuu helayaa khibrad ka duwan qofkii dalka joogay wuxuu noqonayaa qof marka laba degree amba qaati degree nolosha ku soo qaatay oo garanay nolosha waxay tahay dhinakeeda garanaya dhaqan cusub luqad cusub iyo dal cusub dad cusub soo bartay marka waxa noqonaysaa in qof degree laba sito kale oo nolosha degree kasta aqoonta degree kasta laakiin qofka dalkii ku jira aqoontii ba haya iyo khibradu haya laakiin waxa ka dhiban qofkan kale khibradan iyo aqoontan kale oo nolosha laftida aqoona khibradda kale ay aqoonta kale ka soo qaadanay dadkan kale u tagay way dad kale duuban xalgay ayaa marka dhimka tagto dalka mid dalalka caalamka ama hadda tagto turkiga oo kale waxa isku yimaada intaas oo kuna qoomiyadood oo dad kale duuban isku jaamacadeed xalgay ayaa 500 qof ama 600 qof ama 700 qof dalal kale duuban kaymi dhaqan kale duuban luqado kale duuban fikrado kale duuban dhar kale duuban xiran taasina waxay sababaysaa in dal kasta wax ka barato marka intaas way ku kala dibeen laakiin aqoontu waxa way meel ka seestaalo qofku ma isbara laakiin waxa nolosha iyo nolosha halka taala kala duwan marka qof intaas may ku dibeen sida kale waxay ku kala dibeen ma jirto in daasiso intii aad ku sugnay dalka Turkiga markaad wax barashada u joogtay waxyaabihii kuugu la yaabka badnaad runtii oran kareyso waxaas waxaan la yaabay buu haday dhaqanta iyo hadii qof aad la yaabta bay tahay bal nala wadaag runtii dalka Turkiga sida uu ku caanka yahay waa dal luqadiisa ku adag meel kasta oo tagto waxa ku hadlaan luuqadiisa marka waxyaali ugu la yaabka badnaan la kulmo waxa ahayd maalintii koowaad aan nimid dalka Turkiga ayaa waxa dhacday in aan English wan garanaynay iyo Carabi wan garanaynay dadna waxaan isna kula hadlaan bay English ama Carabi si nagu mucjisada ahayd raggii Turkiga ahaa ee la joogay waxaan kelmad markay saalaxadaba af Turkiga baan ugu qarqamiyaa aniguna af Turkiga waxa ku fahmiin waxa ay ku hadlayaan marka runtii inta caqabada koowaad ee naga hortimay luqada saxayd laakiin markii dambe alxamdulillaah waa la qabsano marka luqadii si fiican baardii Soomaalidu la qabsatay isla markaana anaka waqtiga waxaan jirtay cid markaas anaka naxagta waxaan hayn ardaydu ugu horeysay dowr quraan ugu horeeyay doorkii labaad taganahay cid naxagta oo ma aragtay amba luqad noo shirsinta amba meel la geysan miisan jirin taas waxa noqotay caqabad noqotay waxa luqada qofuna marku baranayo sida caadiga ah ee dhaqan dadka amba oramada amba dadka jaanibka amba yemenida dalkiina argaysa joogta garaamada kali wax khaldan luqada laakiin soo luqad ku hadlaya waxyaal cajiibka waxa in maalin maalmaha kamidaba laba arday ayaa bas soo fulay marka baska markay soo fuleen ayay islaadeen baskii jooga marka baska marka luqadii waxay doonayaan marka luqadii way dhigaan waxay doonayaan inay luqadii kula hadlaan ninkii baska sitay in laahtaan joog dadna ilaahay wuxuu yiri marka marka af Turkiga aad doonayso inaad tara baska joog waxa weeyaan ina check var boonayaan yaani dega saaran marka Soomaali loo macneeyo laakiin qof aad degaya macneeyo bin qos laakiin marka Soomaalahan asalkeeda la macneeyo dega saaran bin qos inamadi waxay sameeyeen waxay dhaahdeen ina kfar oo macneedu yahay baska waxa saaran sac marka ninkii darawalka ahaa ee gaadhiga waday uu yaabay gadaal buu weeyo wuxuu maxaa talaaday magaasina baska sac baa saaran markaas uu yaabay suu maxaa ka sheegay sacuu muxuu ahaa markaas ayaa markaa ayuu waxa ma leeyahay degay magaasina sacuu waa anaga
مركا حيالا يعني عقبة حتى تكبر من يوطان مركا تكالات لغا كلمة دو وضل أدو كالات لغا دوين هاي وضل بقول كيما شاني سياسة مسلمة لكن وحن كوكو دوين حاجة مناهيش تكوكو دوين هاي وحد أركيسا دومر كيو يمعرتي سي عادي سير يورب وإسلام ومساجكي قريه ودقاون وحد أركيسا ضد كيو إن الإسلاميين وقال يوكل قري لكن سيدك لا وضد دين تجعل وضد سودوينا وضد أدوين أكسس سيدك لا تذكر تركيا أين وارون كل مرة كده عدي عشان سو ميلات كتك تاد ميلات كتو وحكاية أبي وضد كيسا يو رنتي إن ده واحد بكرة دوان دقمة ضيع مكلا يقلو قدا إن ما دام إن كوكو دشنو برامج كده دني يرد وحنو كهذا إن أنا دني يرد ونتهي أدي قلقت أدونا تهي إن مركزي ويل دني يرد بالجور مال أورن كراقف قوة دني يرد مركو مرحلة نوعية كسوينها horta nolosha bilaadanka aba saddex bay soo marta mar wax waayaan waa ilmayr aan bakuri waxaan noqano marna dhalinyar bu noqdaa marna wax noqdaa nin bu noqdaa amba nin waxaan noqano nin ragad marka saddexdaasna waa intii nabiga kaleeyhi salaatu wasalaam uu ku xiray ummadaydu waxa weeyaan waa 60 sano ilaa 70 sano bar inuu waa inta 20 ka yar yahay oo ah intuu barbaarayo intuu weynaanayo oo waa ilmo yar amba kuri ayuu noqonayaa waa inta 20 ka yar 20 ka ilaa iyo intuu 40 gaariyo buuxsamayo waxa qofkaasi yahay waa dhalinyar waa markaa 40 ka dhaafo waxaanu Nabiga Cali (saw) salaam ba si caadiga ninku ay buuxsanto xoogiisa iyo aqalkiisa buuxsamo markaas markuu 40 gaaro ayuu ka baxayaa qof dhalinyarnimadii inta 40 ka hooseysta 20 ka soo sareysa waa nin dhalinyara waa waqtiga ugu badan ee qofku nolosha bedeli karo oo waqtiga qofku uu hayso fursad inuu nolosha ku jiro uu bedeli karo inta uu yar yahay nolosha waa la maamula oo amba waalid baa la maamula amba ehel baa la maamula marka inta isaga mara laakiin inta qofku iska leeyahay qof markuu nolosha isagu iska yeesho ayuu noqonayaa dhalinyar waa markuu 20 jir madaxa la galo 40 kana uu maartay gaaro xaragay qof markuu 40 ka gaaro amba uu weynaado in nolosha uu isagu maamul waayo ay carruur la maamusho in xaas la maamulo laakiin inta qofku nolosha maamulay waa inta u dhaxeysa qofku nolosha bedeli kara haday waxbarasho tahay haday shaqo tahay marka inta shaqada uu soo sameeyay waxbarashada uu soo sameeyay inta dhalinyarta yahay ibu hadhow guraya waa qof geed beertay geedka marka hadii aad beerato markuu yar yahay biyo ku shubto midha ka soo saarto hadhow tole wadan ku qaanfaale laakiin hadhow tole markuu bakii geedki weynaado hadda straal biye soo qallan waxba ma soo kornayo marka qofka dhalinyarta waa masho uu markuu wuxuu waa heerka qofku hadhow tole mustaqbalkiisa amba uu iftiin kaga dhigi karo amba uu mudow kaga dhigi karo marka dhalinyarta waa inta u dhaxaysa een oo hagaag adigu maadaama aad ka mid tahay ardayda wax ku soo baratay dalka dibadiisa markaad waxbarashadaada soo dhameysato maxaad si leedahay aad ku soo kordhinaysaa dalka Soomaaliland maadaama waddankaagu yahay imikadan aan joogo sanad kasoo imaado dalka waxaan ku soo waxaan isku dayay inaan dalkayga wax ku celiyo sanadkii 2014kii waxaanu qabannay barnaamij aqooneed ay isu weydaarsanayaan ardayda dalka ku nool iyo ardayda Turkiga ka timi kaasoo aan kaga hadlaynay waxbarashada Turkiga taala waxbarashada taala aqoonta iyo caafimaadka loo tago iyo sida loo heli karo iyo ganacsiga oo ah dal yani ganacsigiisu ku aad horumar u gaaray Afrikaana uu soo jeeday iyo weliba geeska Afrika 2016kii waxaan qabanay barnaamij isaguna barnaamijka ka duwan oo aqoon ku saabsan oo u dhaxeeya jaamacadaha dalka jaamacadda weyn ee dalka iyo ardayda jaamacadda dalka Turkiga ka timid oo isku yarsanayeen sidan dalka wax uga bedelay sanadkan waxaan keenay dalka 5 jaamacadood oo ka mid ah jaamacadaha waaweyn ee magaalada Istanbul si markaasi ardayda wax doonaysa ee Turkiga ay wax waxbarasho u tagaan ama doonaya shirka information ku ogaadaan inay isaga iyo jaamacadii aan cid u dhaxeyn jaamacadii ay saarkaan runtii dalkuna wuxuu u baahan yahay dalkeenu waa weli waa curdan waa dal yar aqoontiisu way koraysaa nabadiisu way koraysaa caafimaadkiisu korayaa laakiin haddana
أفكار استعبرتي وواجب هاي سويدين تلك حاجة محوك سيء اللي هي سويدين تلك حاجة عضو بحد كسكرس تلك حاجة ما قوم بكسكرس أي تلك حاجة ما شغل كسكرس أي تلك حاجة ما هول بكسكرس مرك قار وحرية كسوقات وح تلك حاجة وحافظ ينقل مرك قار حافظة واحد كتها يدل صار وحرية بقى حافظي أنت دي صدانة صو شيف صدانة صو دركي رقوم مرة يو مرك دل صار بات كتها لكن مرك حافظي وسكرس أدو سكرسو هولو سكرسو عروتي أدو حب أوبرسو أقونتي هبين كي أكتشي غرانسو أد مكا واحد يغانسا إن كوريين أدو أدلاد حي كوريين لكن مركا أنت أدو تشيف ستاكسر بحضو وحكرمي دي مال أدو أد كنا سشغل طالك أدو نصر سكرة طالك أدو مركا أدو حكي لسو حداد معلوم ودد الله متحادو وحد يغانسا إن طالك أن الله يضحي حداد معلين شامعاد أمبا مالا قونيد أمبا تطن يرا أدو سكر دسو فكر أي أما شقابور أدو سكر دسو واحد يقول إن سدال كان هذا لاده لكن تلك حتى تماتو أتكسى حتى أتسوق عضو واحد نقول سائنا إن هين تلك نطلع عضل هذا لكن تلك الروح هو بهي هاي اللي يروك عضا أو ما عرفت إيه هو بركي سكش قصة إما تلك إندونيسيا اللي يرتيسو لأمير أي وقت وقت يدخل من أي بيلي كله أو حاجة يبقى صبحي هذي هذي حنشك حاجة عضو نضيف سدرتين يا أنت تاس ما كسوى دنيرتا ذلك إندونيسيا أي هركا قاري إنه كنا هركا سي هركا سريعة ذلك إنه قارسين كنا ذلك إنه مرها مرة أربعة ذلك هو كوب بهني هاي أدو ذلك مو بهني إن عبد الحسين سومر لو يدو حشيتين أتقابتين برام تشجع روات كذا هذا اللي سامح برشة تركي قتالة يتسمع لنا الكلام إن يايد كعوي مرها ما عد قارد كعوي سام سيدو كوب بابا بلي عد سيد فصل نقع عوسي مشروع لكن dad si dadban nagu shaqeeyay wajiraan waxa kamida telefishiga qaranka Soomaaliland ba kamida barnaamijyada inta badan qolada gacawi waxa kamida jaamacadda Hargeysa kamida qoloyinka wasaaradda waxbarashada Soomaaliland ba kamida wasaaradda warfaafinta guud ahaan ba kamida marka qoloyinkaas si dadban oo runtii aan aad iyo aad ugu mahadnaqayno nolosha shaqeeyay laakiin barnaamijka fikirkeeda iyo wax qabadkeeda ba anaka lahayn laakiin moral support waxaan raado amba wixii alla wixii maaratay ugu baahan tahay meel khaas oo ah meelahi barnaamijyadan oo wadnay la xalqeen ee si fiican oo wanaagsan oo soo dhaweyn leh oo na tusaysa inaan nahay muwaadiniin na tusaysa in dalkayga wali kobcayo oo la shaqeeyo runtii aadna waan ugu mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada jaamacadda Hargeysa iyo wasaaradda warfaafinta kulamada noocaas ah aad qabateen markaa idinkoo sad sheegtay ardayda Turkiga ka yimid aad ku qabateen ma idin qorsheysan tahay inaad sii wadaan oo markaa aad halka ka sii wadaan runtii in waqtiga aan kaaga shaqeynayo barnaamijyada aan qabaneyno waxaan ahaa xubin ka mid ah guddiga ardayda reer Soomaaliland ee dalka Turkiga taasina waxay sababisay waajib isaan dhaabay ahay runtii imikana guddiga cusub ba jirta sanadkii uu tole waxay qabteen barnaamij dadamiska lagu caawinayay marka runtii barnaamijyadu ardayda Turkiga ka timaada runtii barnaamijyo fiican bay wadaan waayo waxa sababaya marxaladda ay ku nool yihiin waxaana rajaynaynaa inay sii socoto anaguna waxaan mar walba u taaganahay inaan dalkayga dadkayga wax ku socdeyno waan sii wadi doonaa inta maartay cimrigeyga ka dhiman hadii ilaahay nafsu nagu marka dinka mastertaada soo dhameyso mustaqbalka dhow hadii rabbi raali ka noqdo maxaa ku qorsheysan inaad sameyso runtii laba arrimood ayaa qorsho ah mid waa mid ku taxalqo yani shaqsiyan ama qofka naftiisa oo ah suu qofku naftiisa halka uu taagan yahay maalintii kuu soo kordhaway inuu daa kuu soo kordhiya maxaa waa inuu ay kuu soo kordhiya aqoon inuu waa inuu kuu soo kordhiya horumar waa inuu kuu soo kordhiya dadaal marka runtii dalkan waxaan ugu talagalay inaan dalkan haddii ilaahay nafta lagu subo wax badan ay kuu soo kordhino in wadooyinkiisa wax badan kala qabano haddii dowladda wasa tahay haddii dowladda dhexe tahay in dalkan aan wax kala qabano si baawarkan faraha badan ee unitkan halka dooro lagu dhufanayo in baawar fiican dalka la keeno haday solar system tahay haday dhagax dhug xii tahay haddii aynu badda waa imika milixda amba seela amba berbera amba mablo xaar iska daadsan ayaa imika la bilaabo in laga dhaliyo dab aad u jaban waxay biyaha si loo qaban lahaa waxyaalahaas oo dhan baa qorsheysanayna dalka
maaragtay haddii fikir han lahayd iyo haddii wax qabad han lahayd baynan dowladda iyo dadka kala qabano hadii ilaahay nafta nagu sugo. Waagaag kolay waxaa jira mustaqbal dhow iyo mid fog, imika waxay ka hadlayna kii dhowa mustaqbalkaaga fog halkee baad hiigsanaysaa yoolkaaga? Runtii inkastoo aan ahayn nin siyaasadda bartay, laakiin haddana soomaali waa iskanoo siyaasaddu iskaga kii mudanta oo waxaa laga yaabay islaanta laxooxda iibisa iyo taxawuubta iibisaba in siyaasadda lagu ababay, taasina waxay keenaysaa jahil la-aanta dadka keenaysaa. Marka runtii hamigeyga fog oo ah siyaasadda inaan insha allah dalka siyaasaddiisa ka qayb galo waqtiga ugu macquulsan uguna dhow, islamarkaana inaan noqdo qof ka shaqeeya ibnicaadinimada oo ah ta koowaad dalkeenu ugu baahan yahay samafalka, in ummadeenu u samafalno, in ummadeenu ka buka ka xanuunsanaya ka maaragtay dhibaataysan inay isku gargaarno. Waayo markay inaku isku gargaarno oo samafal u sameyno dadkeenii, ilaahay subxaana wa tacaala inuu inoo gargaaraya. Marka mustaqbalka fog waxa weeyaan in dalkan iyo dadkan samafalkooga ka shaqeyno, wanaagooga ka shaqeyno, dalka midnimadiisa ka shaqeyno, dalkan horumarkiisa ka shaqeyno, in dalka Soomaalilaanta la doonaya ay noqoto Soomaalilan, imika haddaan dhalinyar nahay Soomaalilaantii la doonayay weli ma joogno ama Soomaalilaantu ka hamini. Marka mar haddaan inagu Soomaalilaantii la hamiyey imika aynaan joogin, in ay caruurteenu ina canaanato ay hadhow tada tiraahdo aabayaashay waxba noomay sameyn, sidaan maanta inagu canaanan leenahay horumarkiaan doonaynay, inkastoo dee dalku burbur xoogan ku yimi oo horumar fiican uu taagan yahay, laakiin halkii la doonayay ma gaadhsiisna amba halkan ka haminna. Marka canaanta hadhow tada waalidka ubadka dhabarkeenna ku jira inagaga iman lahayd inaynu kasii tagno yidhaahdaan aabayaashayo waxay noo diyaariyeen dal midaysan, waxay noo dilayeen dal horumar leh, dal aqoon leh, dad iyo dad ixtiraamaya ayay inooga tegeen. Marka waxaan doonayaa inaan ubadkeenna haddii ilaahay ka dhigo ay noqdaan ubad ku raaxaysta tacabka aan iminka ku jirno. Cabdicasiiso, bal waxaan ku sii saqaynaa qaybihii dambe barnaamijka. Maxaad is leedahay bal wareysiga waa muhiim waad ilowdeen ka tagno aad ku daraysaado? Runtii wareysiga waxta waa dhamaystiran yahay oo qofka ma inta badan shaqadeena kala siinsa adna weydiinada keento anaynan jawaab keeno. Runtii barnaamijku inoo dhamaystiran yahay, wax su-aalo aan ahayn Turkiga aan doonaya kaga yar noqdo qaabka ardaydu u nool yihiin oo ah dad badan inay daawan doona waxa laga yaaba inay ku hamiyaan inay doonayaan dalka Turkiga tagaan amba waxbarasho u tagaan amba caafimaad u tagaan amba inay dalxiisba u tagaan. Marka waxaan doonayaa inaan yar information kaar siiyo Turkiga qaabka waxbarashadiisa iyo noloshiisa ka siiyo, si markaasi ay dadkaasi ugu talagalaan sanadada dambe sanadka inay tagaan. Dalka Turkiga waa dal waxbarashadiisu aada u sarreyso, waxay leedahay marxaladaha kala duwan ee waxbarashada la maro, haddii dugsigii sare macalin aqoontii hoose tahay iyo aqoontii sareba, haddii mastersi tahay, haddii digrigii tahay iyo PhD. Dalka Turkiga wuxuu kaga duwan yahay dalalka kale. Waa dal 150 sano jiray, waa dal warshadeed, waa dal horumar ka gaaray xagga maaragtay aqoonta iyo teknolojiyada. Marka qofka iminka baranaya sidoo kale injineerka ee doonaya inuu injineer kusoo dhigto, wuxuu ka helayaa practicalkii amba wixii farsamadii gacanta uu ku qabanayo ka helayaa, wuxuu ka helayaa aqoon dheeraada oo ah aqoonta nolosha ka shakiinaynay. Waa dal ay ku nool yihiin 80 milyan, waad garan kartaa 80 milyan dal ay ku nool yihiin, waxaa laga yaaba magaalada Istanbul oo kale deganahay 25 milyan oo qof ku nool, Soomaaliba maraba ka badanta. Taasina markaa noloshaasoo kale way ka duwan tahay noloshii markaasi aad ku haystay Hargeysa ama Burco ama Boorame ama Barbaraan Bacrigabo amba gudahaan Soomaaliland ku haystay amba geyga Soomaalida ku haystay. Marka noloshu inta badan qof ku ka taga dalkiisii uu dal kala tago ama nolol cusub, haddaad maanta Itoobiya tagto adaad laga yaabaa inaad Burcaba tagto inaad qaloto. Marka dal shisheeye qof ku tagana way ka duwan tahay. Marka nolosha dalka Turkiga iyaduna nolol runtii aada u qaaliya maaha, waa nolol aan aadna u jabnayn, aadna u qaalixayn. Marka dadka Soomaaliland kusan ku sheegay waa 200 arday. Marka in dalka waxbarashada loo yimaado oo maaragtay laga faa'iideysto waxbarashada, hadday scholarshipka tahay dadka scholarshipka ka xareysta online ku xareysta iyo dadka iyagu soo iska bixinaya,
عفناش كييجا تركي يمكن خرمون بدل مكو جاري سوق تيدين دلك تركي يشان مركو حكاد حيا حريد دار دلك هو أنا سان عالم كي عفناش كا وفي عنا وشرمن مركا dalka turkiga oo wuxuu hormarka gaaray isaguna soo jarmarka uu gaaray ee maaragtay caafimaadka marka qofka caafimaad doonaya caafimaad aan iyaduna aan jabneyn aan qaali ahayn uu helayo qofku oo dawladeed oo in la caawiyo oo marka waxaan ku dhiirigelin lahayd dadka oo doonaya inay dalka waxbarashada u yimaadaan turkiga inay yimaadaan inay wax ka bartaan ilaa heer PhD oo arday reer Soomaaliland degree way leeyihiin master way leeyihiin PhD way leeyihiin marka saas leeg waxaan ku dhiirigelinayaa ardayda reer Soomaaliland iyo guud ahaan ardayda Soomaalida ay ka faa'iideystaan waxbarashada aadka u jaban waxbarashada bilaashka in dalkan wuxuu u baahan yahay aqoon fara badan ee aqoontan kooban ee Soomaalinta badan dhigato way ka badan waa in imika haddii aad diyaarad baan maanta leeno keenaya Soomaaliland amba raas guud ahaan Soomaalida pilot isku inuu yar yihiin haddii aad maanta shay baariskan ilaahdo ultrasoniski maalkii RMK RSK waxyaalahaas iyaguna way dhigu yarihiin maaragtay dadkeenu inta badan waxaan ku xisaabtanaa halkeeba shaqo leh waxaaba shan sano kadib iminka waxa la yimid iminka ardayga jacaylka waxaan horeynayo maanta waxa shaqo leh economiga laakiin waqtiga ay taagan tahay ayay shaqo leedahay afar sano kadib ama shan sano kadib markaad soo baxdo waxa laga yaabaa inaanay shaqo yeelan laakiin qof waa inuu bartaa aqoontan inuu dalkiisa iyo naftiisa iyo dadkiisa uu ku anfacayo waxa aqoon badan beeraha kale oo aan u baahanay xanaanada xoolaha kale oo aan u baahanay waa dadkeenu laf dhabartiina ama dhaqaalehiin waa xanaanada xoolaha beeraha iyadana way laf dhabar baa noqonaysaa marka in iyagana aynu barano si wax laga yaabaa ininka geel jiraha ay geel la socdaa in isagii geel isu dabaqtiyaan oo aqoon daro amba in xanuun hayay oo si yar fudud looga daweyn lahaa inuu geel u dhinta laga yaaba marka in aqoonta xoolahan aad u barano aqoonta beerahan aan barano aqoontan kale ee tiknoolajiyada ba aday IT commission jiray noqon lahayd haddii injineerada qaybaha kala duwan ba environmental engineer oo arkay sidii dalkeenii inuu sii kulaanayo taasna sabab tahay ba in baalkan hirfax la gulayaan ba geedadkan la jarayo environmental ban baahanay idana aan maartay barano marka runtii dalkeenu wuxuu baahan yahay wacyigelin fara badan oo hagaag aad baad maalintii Cabdi Axiis waxaan la wadaagtay macluumaad aad u qiimo badan bal haddii aan barnaamijka qaybihiisa dambe ku jirno barnaamijkeena yahay kii dhalinyarada dhalinyarada bal ina daawanaysa waxaad ku dhiirigelinaysaa maadaama dad badan oo kaa dambeeyay kaa horreeyay barnaamijka la wareystayaalahaa halkan kelmad dhiirigelinta dhalinyarada ay ka sii jireen bal hadda adiga kelmadaadii markaa dhalinyarada u soo jeedin lahayd ee dhiirigelin tahay kulli maanta waxaan ka hadlayaa iska dhiirigelin bay ku saabsanayd oo hadday waxbarashahayd iyo hadday horumarhayd dhalinyarta waxaan u sheegi lahaa in aynan cid wax ka sugin ma haddaad cid wax ka sugto waxa weeyaan waad jabaysaa waxa leedaa inta waxa leedaa amni badan waa lagu jabaa marka waxa weeyaan in dalkan aynagu aan leenahay dalkan aynagu sugayo dalkan aynagu horumarkiisu imika ka taagan iyo ka soo socda aynagu aan leenahay dalkan aynagu inoo dambeynaya dalkan odayweyna uma dambeynayo cidka uma dambeynayo beritoola si aynu ubadkeenna iyo inagu ugu raaxaysano dalkan waa in dalka wax ka qabanaa waxba inoo tarmayso maqaxi aan fadhina waxba inoo tarmayso reer hebel iyo reer hebel aan isku sheegnaa waxba inoo tarmayso inaan idhaahno wasiir heelba waxaan qaban waayey iyo waxayda qaban waayey aduu dalkaaga meel kasood ka soo gaadho waa inaad wax ka qabata ninka dhalinyarada ee wasaarad jooga ninka dhalinyarada ee iskuul jooga ninka dhalinyarada ee jaamacad jooga ninka dhalinyarada ee amba gola deegaan ku jira waa inuu hormud u noqdaa dhalinyarta kale waayo haddii qofka dhalinyarta ahi uu isagu hodayo qofkii kale dhalinyartaa soo socday taasina waxay noqonaysaa dhib in dhalinyartii laga fogaado waxaan ku dhiirigelinayaa dhalinyarta imika xeelka haysa dhalinyarta doonaysa inay xeelka qabato in aanay inaanay u shaqaysan sidii odayaasha amba dadka ay ka sii dhamaanayso ay u shaqeeyaan si mustaqbal dhalinyarta iyaga soo socotay bedelaysa iyo ubadkoogu inay horbigaal markaa dhalinyarta waxaan ku dhiirigelinayaa meel kastoo joogtaan noqda ogaada in dalkan boqolkiiba toddobaatan idu kaleediyay yani imika tusaale ahaan dhalinyarta ugu badan boqolkii toddobaatan baa la sheegaa boqolkiiba toddobaatan dadka markay yihiin iyagaa u badan waxaa kuu tarmayso nin saaxiibkaaya oo aqoontaad leedahay amba waxaad soo baratay amba horumarkaagu tarimaayo inay kii sheegi ku ag fadhiyaan reer hebel ku sheegta taas aqoon maaha
أقول توا حويان إنك يو كعك فدي إنه كعك دوادو غلال كويان إنك أقول تيدي مدرسي إنك يدي مدرسي شقادو إنك يدي مدرسي هرمركو إنك يدي مدرسي حافظو وإنه كعك دوان هذا إنك كلا أيضا نسجرني عبد سنتو وذاكتن إنه كعك دوان هذا إنك يا هرمرك كودا شقيني سينو كعك دوان هذا قد نبيت وحكولي رجلي إنك قبيات كفوجادان وحكولي رجلي إنك بالوداح كلا دوان إنك كفوجادان waxaan ku dhiirigelinayaa inay dalkooga ay noqdaan inay igu leeyihiin inay soo gaadaan dalkan iyagu inay leeyihiin inaan cid kale loo maqneen intaas ku dhiirigelinayaa dhalinyarada guud ahaan een wagaag daawadayaal intaas waxa ku eeg barnaamijkii dhiirigelinta dhalinyarada toddobaadkan marti ugu ahaa Cabdi Axiis Caaqil Xasan oo kamid ah ardayda wax ku barata dalka dibadiisa gaar ahaan dalka Turkiga oo markaasii barnaamijkayga la qayb qaatay Cabdi Axiis oo aad baan kaaga mahadcelinayaa ka qayb qaadashada barnaamijkayga waqtigaaga qaaliga noo soo hurtay een daawada iyo barnaamijkan muqaalkan aad ka quruxda badal leh aad daawanaysaan dhanka kamaradda waxa isku hagaajiyay Xamse Jaamac Hussein Xamse Awowo farsamada barnaamijka oo laanta aanu suura galeen waa injineer Cabdirashiid Cadceed dhamaanta iyanagoo isku duuban tan iyo intii dib ugu kulmi doono barnaamijkan mid lamida waxaan idinkaga tagi doonaa assalaamu calaykum wa raxmatullaahi ta'aala wa barakaatuh.